waxa weeye maanta waa ololihii xisbiga cadaaladda daryeelka maantan ugu dambaysa alxamdulillahi rabbil caalamiin ilaahay waxaan ka baryay horta inay doorasho nabad inoogu dhacdo jimcahan ugu dambaysa insha allahu tacaala ololihii waxaa intaas nabad bay inoogu dhacday walaa wax weeye maanta fariintoodu waxa weeye saddex xisbi horta saddex musharax iyo saddex xigeen baa ordaya waxaan ogtihiin inta jeer ilaa laga bilaabo dagaalkii sokeeye ee magaalada cigaal lagu qaaday in magaalada boorame aan u bixinay madiinatu salaam xasan baaga samatar u bixiyey ee halkan ku soo nasan jirnay inta jeer ee somalilan ay baxar gashay dhibaato gashay la kulantay ee ilaahay subxaana wa tacaala sabab iga yeelay 58-ka cudmakii kulmiya lagaga helay waxaa la saaray ciriiri badan bareeshar badan inaanan ogolaanin laakiin waatan ogolaaday maalintii asxaabta la sameeyey waatan xaswa kale sameeyey maalintii riyaale dowladdiisii iyo isqabsaneen hargeysa koonfurteedu afartan nin la dilay magaalada kala jaray riiga la isku dilay waa in dhagxanta qaaday markii imbiishmanka loo sameeyey layidhi saleebangaal iyo ciiraha la isku xigsiiyo waa anigii fiito saaray lixdii qodob ee lagu heshiiyey waa anigi ka shaqeeyey intaasoo dhaban dhibaato ka saari jiray maanta dee waxaa idiin sheegay dhibaato meel kale ka iman mayso maanta labada musharax reerahooda ka imanaysa labada musharax muuse biixi iyo cabdiraxmaan haddii aad doorataan dalkaasi fidmu gelaya hadda midkood doorataan reeri bay kiciyeen halka bayd ku yimaadeen qabaa'il bay wadaan reerna reer ma ogola aniga iyo riyaale iyo siinaya musharaxiin baanu ahayn laakiin iyagu musharaxiin maya reeraha musharaxiina arkisan garxajis baa halkan yimi niman sheeganaya inkastoo cidagalog teel ku ahaa haddana magacay istimaaliyeen halka subiiriya ku timi suldaankii iscajibidiya halkaa joogay ee socday waxa weeye waxaasoo dhana waxa weeye waa fidma weeye waxaanu rabnaa wax kale idima hayno subxaana wa tacaala kitaabka ilaahi sunnaa rasuulka idin hayna alayhi salaatu wasalaam anagu kaasaan cadaalad ku keenayna kaasaan midnimo ku keenayna kaasaan hornimo iyaan ku keenayna insha allahu tacaala wixii ilaahay naga nahiyey waan iska nahiyeynaa wixii isyeelaya waa yeelinaa sunnihi rasuulkaanu dabaqinaa calayhi salaatu wasalaam anugu waxaan idinkamankaa maganahay maanta soomaaliya ku badbaadsan codkiina ku badbaadsaan waxba wasiiro nima wasiiro kasoo jeeda beeshiina oo la kala socdaa dan idima wadaan dantooday wataan iyaguna wasiiro doonay intaasa wasiir baa lahaydeen waddadu may dhisan tahay waddadii idinka gabciina ku dhistay waa aragteen dekadihiina ma dhisna waa aragteen customskiina waxa jooga dad laga keenay gobolaha dhexe idinkoo awoodu u leh waxaas dadka kasoo kaxagaa baxaya waxaa laga qaaday lacag fooqa sharciga waxaasoo dhan waxa weeye insha allahu tacala waxaan jecel in la baabiyo in magaalo kastaba ay shaqaalaheeda qorato qorsheheeda qorato decentralization baan sameyna waxaan idinku bishaareynayaa boqolka maalmeed oo hore insha allahu tacaala inaan hudheel ka reys ku qaban doono somalilan dialect conference haddaa ilaha somalilan shirkii wadahadalada somalilan oo wixii naga xumaaday eegi doono oon distoorka dib u eegi doono insha allahu tacaala ayaan samayn doonaa oo wixii naga habsaamay waxaan u baahan udhegan ku buuxin doono magaa waxaan leeyahay oo reer awdalo leeyahay reer boroodi leeyahay reer saloodi leeyahay maanta codkiina fidmaha inagu sameyna yaani niman dhan niman dooniya dantooda wadaa ama ha qaada suldaan ama caaqila ahaado ama wasiiraha dantiisu wataa dantiina waxay ku jirtaa inaa cadaalad doontaan inaa wada heshaan inaa shaqo dadkiinu helo inaa dekadiina horumarisaan inaa ummaddiina waxu qabataan in meel kasta oo reer awdal ama reer soomaaliya ay tacliin hesho taasaanu idinku balqaaday biidni illahi tacaala ilaahayna subxaana wala kaashanay subxaana wa tacaala taasa weeye fariintaydii 13-ka bisha insha allahu tacaala waxay noo soo deg doonaa cadaa xaqa dulmiga uu inaga suuri doono insha allah soomaaliya halka maynu ka hagaajina insha allahu tacaala anugu waxaan ahay ismaaciil cumar geelo kale oday soomaaliyeed baan ahay mehe musharax keliya soomaaliyaade musharax oday soomaaliyeed baan ahay meel kasta soomaaliya iga baahanto oon ka qabanayaa wanaageedaan doona insha allahu tacaala kuwaasna waan u duceynana nimankaa shalita garowa ka hadliyey jilibka reer meesha degan ee dowladdowadda iska dhigayeena adeer soomaaliyaad nabad bay doonaysa cidna lama colaha soolaysanaagna ma lihidin ma jeerteen ma dego soolaysanaag waxa beerha noo sheegina qabiilahaana qabiilahaan soomaala isirhaan ku weyday 5 soomaaliyeed soomaalaha 3 gool dagaal ku gashay etoobiya oo isirhaan tiri soomaalinimaan doonna harti baan ku gaarsiinayaa oon maamul hataa samaynaya been baad naftiina u sheegtan
yaani magaaladiina gogol waa iska burburina, tuulooyinkiina burburkii soomaaliya ka akar haystay ku samaysateen ha iska burburina. Dagaal waxba burburiya wax ma abuuro, ilmu dila ilma ma dhalo. Anagu nabad baan doonaa, soomaali xumaan uma hayno. Shan iyo labaatanka idinka isleynayay anagu waxba idinku maanu darsan. Nabadna siiya walaalay, nabad na siiya, ha iscajabinina, ha iscajabinina. Soolii sanaa waa la wada degaa, soolii sanaagna xadduma kale samayn kartaan isaaq iyo habar jecle iyo dhulbahanti. Warsangeli iyo habar yuunista uma kala samayn kartaan, been baa sheegisan, had ma samayn kartaan. Kii intiina haddaa ku guulaysteen inaad mudug qaybiseen, ma qaybin karteen Soomaaliland. Tiina khatar ha gelina, baa baa ayaa la ydka maqlay hadhowto. Haddaan dagaa ridaan, waxaan leeyahay walaalo, nabad baan rabnaa.